munaasibad dano maanta ka dhacday hoteelka Crown ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayay qurba joogta reer Somaliland ee dalkooda ku sameeyay maalgashiga. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr. Saad Cali Shire, gudoomiyaha hay'adda qurba joogta ee Somaliland, Cabdi Cabdillaahi Xirsi, mas-uuliyiin, aqoonyahanno iyo sidoo kale qurba joog kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta munaasibadani ka soo qayb galay iyo weliba marti sharafti goobtaasi ku sugnay. Ururkan aynu isugu yeernay ama fadhigan waxa weeye ujeedadiisu abaalmarinta maalgashiga qurba joog. Waxaanu gaarnay oo dukaamadooda iyo meelahooda businesska aanu sor taagnay 200 oo qurba joog ah oo dalka maalgashaday oo shaqo abuur sameeyay oo min 3 qof ilaa 70 qof gaarsiiyay. Waxaa sharaf mudanti oo aan ujeedada ay tahay shaqo abuurka aa samayse iyo kobcinta dhaqaalaha ee aa ku soo kordhiseen bulshada nabadda ku wada nool ee Soomaaliland, aanu isdareensiinay inaanu idin xusno hawsha wanaagsan ee aad dalkiina ku soo kordhiseen, inaanu idin xusno, idiin yeedhno, aanu halkaa idinku guddoonsiino shahaadooyin aanu ugu talagalnay in laydinku mutaynayo waajibka wanaagsan ee qarannimo ee aad qabatay. Waxay u baahanahay rajada ay mahay wadanka maalgashaday duuniya wasibasadaan waxa aad u dhib badan 2 shay. Dadka reer Soomaaliland hadday xuduud sameeyaan oo ay iskaashadaan isku dhasadaan sharciga ay ugu kala bixi lahaayeen dadkeenna u dhashay wadda kale ama dadka afrikaankiiba shuruucda ma tixgelino. Haddaad maanta saacadaan oo tamarin samaysaan oo waxsuudasataan oo idin kala qorataan waxaa la qoray walaay ka tahay beritoona kiiba kiiba maxaa la usa idoo saran karaa. Marka waxay u baahan tahay sharci adkeeya oo qofka marku gelayo ku xidha damaanad, damaanadaasi qofkaasi uu soo yahay markaasi inaan baxsan karay. Wixii runtii information aan u oranay sharaf baarlamaan isugu nimid oo ka horreeyay qurba joog ah wixii feedback ahaa ee aan u haynay ama ay tabanayeen qurbajooga dadka ku soo noqonaya ama xagga dhaqanka ah oo kala duwan markii yimaada iyagoo qurbaha ku soo raagay. Waxa runtii aan ku horreeyay sida aan ku aragtaa buugga ee horyaala oo information ka xoogiisa waxay aan oran. Waxaan ku talinaa qurbajooga ku dadaalo markasta uu suurtagal tahay inuu caruurtiisa ku soo celiyo wadanka si ay xiriir uga yeeshaan ehelka uga yeeshaan u soo duwoogaan waa u xasuustaan dadka ehelkii iyo wadanka. Waxaan sii dhiirigelin lahaa inta maalgashata inay wadanka maalgashadaan, laakiin markaa maalgashanaysan aad ku saabuunaan afartii magaalada Soomaaliland oo keliya maalgashada ninkoo ku saabta maalaysa 100 milyan baa keyska ku nool. Haddaan taada ka bixi inta iyadoo keliya 300 milyan wey marka ku saabtama inaad beynintii ay munaasibadani socotay waxaa halkaasi shahaado sharaf iyo lagu gudoonsiiyay qaar ka mid ah qurba joogtii dalkooda ku sameysay maalgashiga ee munaasibadaasi ka soo qayb galay Cabdi Samad Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.